wacan oo wanaagsan dowdayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha oo hadahan oo kale ka dhahataan shaashada Shabeelle TV. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dowdayaashana qiimahaana oo ku xiran shaashada Shabeelle TV barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan kaga hadalno dadka mahadhooyinka ee ragaadiyeen dadka magaca kule iyo waliba anagoon meesha ka marnayn kaalintii dhalinyarada barnaamijka muuqaalka nolosha toddobaadkan waxaa igu martay Axmed Sami Ibrahim oo ku magac dheer Axmed Wadani waa la taliye dhanka iyo waliba tababare dhanka waliba dhalinyarada kusoo dhow Shabeelle TV walaal ma sha Allah aad u mahadsantahay fartoon Shabeellana waad mahadcelinay waan dhow aad baad u mahadsantahay waan filayaa in kulankeenii ugu horeeyay waaye oo maaragtay barnaamijka muuqaalka aad ka soo muuqato horta maxaad ugu horeena dhihi lahayd ka fartoon ahaana dhanka maaragtay barnaamijka muuqaalka nolosha ma sha Allah ugu horeen waxaan dhihi lahaa fartoon horta aad u mahadsantahay sida aad ii soo dhaweysay iyo ma sha Allah insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa haddii sidaas sheegtay ay tahay markii isugu kaayay horeysay in halkan ku kulanno barnaamijkan muuqaalka nolosha inay si noqon doono markii ugu dambeysay insha Allah ta'ala way hay horta Axmed oo barnaamijku waa barnaamij dhinacyo badan ka hadlaya markaan leenahay dhinacyo markaan ku leeyahay waa barnaamij yacni wax kasta maaragtay ka hadla nolosha dhabta qofku ka hadlaya Ilaahay kuma sumadiidi haday dhib qof dhiban ahaan lahayd haday halad qof maaragtay magac sameeyay hal abuur ayuu shay kasta uu barnaamijku ka hadlayo wax kasta oo markaasi oo laga hadlo barnaamijka muuqaalka nolosha dadka marti noogata horta waayahaagii nolosha dad badan oo dhalinyaraha iyo waayo arag isugu jira ku daawanaya ayaa jira bal waayahaagii nolosha horta Axmedow intee ka soo bilaawday oo dadka u sheegay maasha Allah horta fartuun markale aad u mahadsan tahay barnaamijkan insha Allah ta'ala aad baan u faraxsanahay inaan kala qayb qaato su'aashada ah bal waayahaag nolosha xagga ka soo bilowday iyo xogaa background-kaaga taariikhda oo maartay oo kooban sideedaba horta qofka shaqooyin badan markuu qabto oo waxyaalo badan oo maartay activities uu qabto waxa weeye wax badan ka sheekeeyo background-kiisa uu helaa sidoo kalena qofka markii da'diisa soo weynaato oo da'diisa aad u weynaatana waxa weeye waayo badan ka sheekeeyo iyuu helaa waxaan isleeyahay labadaasba anigu aad baan uga yarahay oo aad baan uga da ahaan iyo markii la fiiriyo xaggii waxqabad waa u dadagayay marka horta kulli insha Allah tacala Axmed magaalo ku dhashay horta sidaas waa hor dhaca ku siinayaa marka insha Allah tacala horta Axmed 1990 waliba wax la jira meelahaas markay ahayd yaa uu ku dhashay degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose kadibna wuxuu noqday reer Madug ilaa iyo dowlad deegaanka gobolada Waqooyi xagga iyo ilaa bari haday noqoto ilaa 2008 uu haddana uu dalka baxay wayahay dalkii waad ka baxday waan tagi doonaa taas bal Baraawad ku dhalatay saar ognahay mudug iyo bari iyo dhankaas markii la leeyahay waa meel isku wada wada laakiin Baraawad ka tagtay bal safarka ay ka war wallahi horta qof kasta waxaad moodaa xoogaa inay taariikhdu saameyn ku yeelato sida haddeer taanba dhalinyaro badan ba hadda i weydiiso oo tiraada Axmedow adigu horta adigu gobolkeed horta kasoo jeeda waa ku wareersay haa xagee kasoo jeeda maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 2 sano gudeed ama 1 sano gudeed inaan tago marna aan joogo Waqooyi marna aan Bari joogo marna Soomaali Galbeed joogo marna NFD joogo marna halkan aan joogo sidaas si la mid ah xoogaa waxa weeye waalidkii sidoo kale u soo koriyay aaba wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya oo maaragtay Soomaalinimada iyo activity-da xagga Soomaali marka sidaas goboladaas Shabeellada Hoose uu joogay oo familkan ku deganayay marka waa taas aad leedahay bal waxaad inooga sheekaysaa safarkaaga dowladda aad ku tagtay horta imiso gobol oo Soomaaliya ayaa tagtay horta wallahi horta tiro haddaan tiriyo waxay noqonaysaa xoogaa Soomaalidu dhulka ay degtay gobolada aan tagay waa aad markii si loo fiiriyo way badan yihiin oo waxaan malaynayaa ilaa iyo dhowr iyo 10 gobol way gaarayaan cadaad ahaan la isku daro laakiin gobolada Soomaaliya dhulkii Soomaaliya 1906 ka xoroobay gobollo badan baa ay dhiman marid markii la dhaho
iyo way kala duwan tahay markii ama tigid la dhaho ama ku noolaasho ama waqti ku qaadasho. Gobollo badan baa si dhihi karaa, hadda gobolka Bakool oo kale way dhiman yahay, maxay ahayd gobolka Shabeellada dhexo kale way dhiman yahay. Jowhari dhankaas. Way bal waxaad nooga sheekaysaa safarkaagii aad uga hayaantay dalka Soomaaliya, aad ku tagtay saan ogna dadba xog badan kama hayaan, waxaad tagtay Uganda iyo wadamo kale Afrikadana. Horta Fortuna waa sidaas aad sheegtay, gobolladan wadamadan Afrikaanka dariskeena la ahaa ayaan tegey. Halkaasaan joogay adigu muddo 12 sano meelahaasa. Marka waxbarashadaydii aan dugsiga primary ku dhameeyey, secondary ku dhameeyey, college-ka ku dhameeyey, ilaa markii dambe bachelor-ka koowaad ku dhameeyey. 2019 dhammaadkoodii ayaan go'aansaday inaan wadanka anigu markaas waxaa laga yaabaa qofka markuu xoogaa wadamadaas xoogaa intuu iska fahmo xoogaa nabaddu ka jirto dalka markuu soo laabanayo in saddex arrimood ugu weyn tahay markuu qofku soo laabanayo. Kow, qofka in shaqo loogu yeero ama mid maamul ha noqoto ama mid kale ha noqoto loogu yeero. Saddex, in qofka xoogaa runiga xoogaa qofka ama dadka loo socdiyo ama xaggii diintii ama waxbarasho kale ama aqo si uun inuu loo socdiyo kale ama ina gabar la siinayo. Saddexdaba midna aniga uma soo laaban, aniga shaqsinimadkayga anaga qof la tashan baan soo laabtay, waxaa kulley ujeedooyin aniga ii gooni ah baan usoo laabtay. Marka halkan markaan imin kulleyd waxbarashadaydii iyo activitydii ujeedadii aan usoo laabtay baa kusii dhex jira. Bal waxaad leedahay dalka Afrikadana tegay waxbarashadii inta ayaad kusoo qaadatay? Waxaa ila kusoo dhameysatay waa ahayd dhalinyaradu markay dalka ka baxaan saan ognahay ilaahu dalkeena Soomaaliya nagu celinay badan ku dhaha fikirka caynkaas ka war. Waxaan Fortuna su'aashaada sidaa uga jawaabo aan door bidayaa inaan laba dhacdo yaryar meeshaan maaragtay oo badan aan kala kulmi jiray manka xagga jooga dhalinyarada. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed markay banaanka dalka uga baxaan, qofka ajnabiga haduu dhaho wadanka Soomaaliya waa wadan sidee ah, maxaa uga soo kacday, maxaa uga soo baxday, wadankaaga maa ku laabatid, sheekooyin dabcan qof ajnabiga baad u tegeysaa, wadan kale tegeysaa, dad kalead dhexgelaysaa, ma ogtahay? Marka sidaas aad sheegtay, dhalinyaradu waa kuwa gudbiya markastaba sidaan anigu ka arki jiray maaragtay qaybta xun wadankeena ama dalkeena ka jirta. Waxaan xasuustaa ardayda glaska ila fadhiday dugsi sare ha noqoto ama maaragtay college ma ka dhiganahay ardayda glaska ila fadhiday inaan isku digaari jirno xataa macalinku markuu baxo, mararka qaarkood aan isku xanaaqi jirnay macalinka oo su'aalaha mararka qaarkoodna weydiiyo Soomaaliya ku saabsan habka ay uga jawaabaan oo dhihi jireen Soomaaliya waa failed state, waxaa waaye terrorist act, waxyaala sahman magacyada waxba micna aan soo kordhinayn ay dhihi jireen. Arrinta labaad oo ayadana fikirkeeda xataa isa xusuusay waxa weeye 2019 bilowgeedii oo markaan go'aansaday inaan wadanka dib ugu soo laabto, waxaa jirtay shirkad oo ka shaqeynayay, marka shaqaale badan baa marba waa la kulmin jiray oo si shirkadda loo abaalmarin. Shaqaale marka la kulmiyo waxaa la yidhi abaalmarino waxaa la sameynayaa macnaha awaadis ah in free trips wadamo loo aado dalxiisa. Marka shaqaalihii qaar ku guuleystay waxaa la yidhi wadankaas qof kasta fardaal taagan Mareykan ayaa aad idhaha shaqaalihii dhamma gacan taagan aniga ma taagin, Hong Kong ayaa aad idhaha China ayaa qof ma taagin. Qof markii ugu dambeysay ninka oo chair garaynayo coordinator-ka si fani ah wuxuu yiri Soomaaliya aad qofna gacan ma taagin aniga kaliya gacan taagin. Markaas waxaan go'aansaday marka inaan wadanka ku dib ugu soo laabto. Marka dhalinyarada iyo dadka kale ajnabiga ah u tageenaba waa dad noocaas oo saasniga amis. Gobollo badan oo dalkeena ayaa tagtay saan ognaho in yarbaa ku dhiman oo tiri inta wadi naftu ilaahay ku dawaasigi doontaa, bal waxbarashadaadi dalka dibadiisa kusoo qaadatay, qofka shaqsiga ah oo dalka dibadiisa wax kusoo barta iyo kan dalka jooga maxay kala duwayn horta? Horta Fortuna marka si loo fiiriyo waxba kala duwan yihiin baa la dhihi karaa, waxa weyn kala duwan yihiin marka si loo fiiriyo waxba kuma kala duwan la fiiriyo karaa. Dadka caadiga ah oo normalka maaragtay dadka caadiga ah bulshada si u badan tahay ah 80% wax ka badan dhihi karno, wax badan kuma kala duwanaan dhihi karna oo qofku ama qofkin maaragtay banaan ku nool oo caadi caruurtiisa iska biisha iska shaqaysta waxbarasho xoogaa iska wada iyo gudaha qofka jooga wax weyn isku kala duwan kaliya waxay kala duwan yihiin waxa waaye environment ku nool yihiin qaabka maaragtay xoogaa perceptionka iyo dhaqaalaha soo galahay iyo inay xoog kala duwan yihiin. Laakiin qofka maaragtay dadku in yaroo tiro koobana oo
raba inay isbeddel sameeyaan xagga dhaqaalaha oo raba isbeddel hoggaaminimo ama isbeddel bulsho inay sameeyaan ama maaragtay afkaar ama mabaadi horumarinaysa bulshada oo maaragtay xagga positive-ka ay horumariyaan waxa weeye wax badan bay ku kala duwan yihiin oo maaragtay waxaa laga yaabaa gudihii dalka markaad joogtid in si marka loo fiiriyo wax badan kuu qabsoomi karaa oo maaragtay hadda waddankaaga baad joogtaa dhibki jira dhib bulshada kula qabto si marka loo fiiriyana in qofka banaanka jooga ay u fududdahay inuu maaragtay imkaaniyaadkii uu helo ama waxyaalihii adeegii waxay u fududaynahay ama hadday noqoto technolojiyada kale hadday noqoto hadday noqoto meelihii maaragtay maaragtay qofkaasi fikirkiis kusoo gudinayay meelo maaragtay dee mabdi horumarineed ama bulshada uusan maaragtay dhibaato kala kulmaynin meelaha lagu ciriirinaynin inuu maaragtay qofkii uu helin marka waxaan dhihi karaa dadka macnaha iconka bulshada ah xooga difference u dhexeeya lakin mka bulshada caadiga la iskaa wax farqi howeyn uma dhexeeya waxba kuma kaba kala bedel aad leedahay bal waay horta la taliyaa tahay sidoo kale tababara ayaa tahay horta inaad tababara noqoto maxaa kugu dhaliyaday axdahantaada horta inaad tababara noqdo laba arrin bay ku dhaliyaan aniga 2010 ayaan xeryaha qaxootiga ee kenya waxaan ka bilaabay olaolaha ugu horreeyay arrimaha bulshada aan kaga shaqaynahay oo aniga markaas qaadka dhallinyarada qaxootiga joogta ka wacyigelin jiray taas waxay ibarta marka inaan helo ama aan ku dadaalo sidii anigu aan u heli lahaa tababaro badan si aan ula shaqeeyo waxaan samayn jiray in shaqo kasta oo bulsheed oo la qabanayo waxay doontaa ha noqoto ooba positive waxa usoo kordhinaysa in aan si shuruud la-aan xataa qofka dad ka shaqeeya aan dhaho markaas shaqaynaysaan iisoo sheegasa in la shaqeeyo marka iyagu halka dadka kale shaqo raadinayaan maa inayso shaqeeya marka waxaan doorbidi jiray inaan wax ka barto tusaale ahaan munaasabad la qabanayo munaasabada sida loo qabto wax un inaan geen karay ma garanaysaa xitaa munaasabadda inaad xiriiriso kale taas waxay isabaxday marka inuu qof noqdo multi talenti xoogaa ah oo talenti aniga hibo aan u lahay miisan ahaanin laakiin inaan waxyaalo badan aan isku dayi karo taas waxay isabaxday marka inaan bulshadii aan waxbaro oo qofkii wixii aan kusoo maratay hadday noqoto xaggii dhaqanka oo kale xagga wadahadalla ama negotiationada oo kale xababka doodaha oo kale maxay ahayd volunteerismka oo kale arrimaha volunteerka oo kale arrimaha nabadda oo kale bisa marsar organisimka oo kale waxyaalahaas oo kale inaan dhallinyarada waa waxyaalaha aadka ugu badanahay talabaad oo ii raacday oo igu dhalisay waxay ahayd maadaama waddankaygii ama bulshadeedii ama dalkaygii ama bulshadii soomaaliyeed uu dhib badan uka jiray anigana aan joogay meelo badanaa 5 soomaaliyeed ay ku kulmaysay bulshooyin badan waxaan go-aansaday inaan ka faa'iidaysto oo hadda magaalada nairobi oo kale waxa waaye meel soomaalida dhan ku kulansan tahay waxaa laga yaba muqdisho markaa joogto inaa xoogaa bulsho gooni oo koonfurta joogto kale ubadan tahay hargeysa markaa joogto in ubadan tahay jigjiga markaa joogto qolo gooni xoogaa bulsho maarata xoogaa deegaanka lakiin markaad meel xoogaa ka baxsan kuwada kulansan yartay waa bujunta waxaad haysataa 5 soomaaliyeed baa kula hadashay taas dabcan iyadana aan uga faa'iisan jiray dhallinyarada aan engage gareeyo oon tababar u sameeyo arrimaha wadaniyadda iyo qof macnaha dee arrimahaas dee horaan kugu sheegay oo dalkay hadda fariin dhaawac oo kaas iga soo gaaraysay marka taas oo passionateka oo xagga wadaniyadda ah way i riixday marka labada arrimood oo isbiirsaday waxaan dhihi karaa waxay ii saamaxday inaan la taliyo noqdo oo qofkii macnaha dhallinyaradii guidance waxaa loo yaqaan guidance and counseling oo kale for example aan dhallinyarada la taliyo hadday noqoto kuwii dugsiyada sare bogo jaamacada oo kale u socday qofkii macnaha jaamacadiisa shaqadii macnaha sidee buu qofku shaqa asagoo macnaha environment shaqo uu ku heli karo sidee buu ugu jiri karaa asagoo shaqo albaab keliya aan gargaraacin si qofkii dhallinyaradii kale oo ajnabiga ahayd oo asaaggiisa ahay intuu u fiiriyo oo u arko ula falgeli karaa oo waxa cusub usoo kordhin karaa wixii wanaaga usoo qaadan karaa waxyaalahaas oo dhan baa marka dhihi karaa laba ada arrinwaxyaalahaas isu kaa darsoo marka way axmedow horta tababare ayaa tala taliya haddana tahay bal caqabadaha ka waran marka aad kala soo qaado xeryaha dhadhaab oo kale ama xeryaha kenya waxaa ku jira saad sheegtay dad fara badan qaxooti soomaaliyeeda xitaa kuwa aan soomaali ahayn loo cagir u baahan bal falcelinta ka waran xilligaas aad maaragtay sado falcelinta dad kala kulanta ka waran falcelinta horta waxaan laba arrin aan kala saarno dhallinyarada mise bulshada caadiga ee maaragtay hooyooyinka iyo caruurta dadka u badan iyadoo la reebayn caruurtii kuwa aad markaasi baraarujinaysa inaan kala saaran rabaa dad waxa waaye dadka xaafad jooga
oo hooyooyinkii iyo caruurta u badan dadna waxa weeye dadka dhalinyarada ah oo waxbarashada iyo ku jira dabcan aniga intaa arkay xiriyaha qaxootiga iyo wadamada dariska la ahaba xiriyaha qaxootiga walow isku mid ahayn oo xiriyaha qaxootiga shisheeye Kenya ka shisheeye ee maartay xuduudda shisheeye ah oo ka kuma imka hadlay laakiin kuwan soo kaya dhadhaab waxaan dhihi karaa bulshada dhalinyarada waxaa ka soo baxda soomaaliyeed kuwooda ugu wadansan kuwooda macnaha ugu waxbarashada fiican xag diin hadday noqoto iyo xag maadiba hadday noqoto kas waxay ku soo barbaareen nolol adag waxbarashadeed maaragtay dhib badan ay u soo mareen iyo cadaadis iyo tartan waxbarasho oo dabcan saameyntoodi way ka muuqataa bulshada markay hadda intoodi soo laabtay oo hadda iska garanaya dhalinyaro badan hadda activity ugu fiican oo dalka jooga waa dhalinyaradii xiriyaas qaxootiga ka soo laabtay tan hooyooyinka iyo kasay waxaan dhihi karaa waa bulsho aad macnaha dhibaata meeshaas uma haysato waxyaalo badan haddii laga xoga yaaba inaad tobanaan buug laga qori karo hal dhacdood maalin aragtay waxaa laga yaabaa xiriyaha qaxootiga hadda xagga dheer oo kale hadda tagtid ifo kale hadda tagtid maaragtay dhagaxal oo kale hadda tagtid inaad aragtid hooyooyin caruur xambaarsan oo maaragtay fayl ku jira oo silig maaragtay oo fayl ku jira oo markaad sawirkooda hal sawir keliya oo lagaaga soo qaaday haddaad aragtid inaad in macnaha kugu saamaxaysay aad isku bedelaysay garanaysaa dadkaas waxa weeye dalkooda hadday kusoo laabtaan waxa weeye barwaaqoba baraari lahayd laakiin waan la ogolay toos baa la hortaagay dadkaas waxa lagu hortaagaya waxa weeye dowladda Kenya oo kale qoys kasta inta uu degan yahay for example hadda in yar oo milimitriyey ama toban ama shan iyo toban ama labaatan mitir ama kasa kasta dowladda Kenya waxay ka qaataa lacag kira ah oo hay'adda UN oo refugee council-ka arrimahan qaybtan u qaabilsan qaxootiyada iyo ay kala dhihi karayso marka Kenya ma doonayso in dadkan macnaha ay maaragtay qofka mustaqbalkiisa ka maaragtay meelayo inay dadkan meel yeeshaan ama waddanka ku biiraan ama dalkiisa dib ugu soo laabtaan ma doonayaan hadda waxaan moodaa xaalada inay hadda taageen ah dalka dib loo cid dadkii dib loo cid qaxootiga hoose waxaas ma jiraan waxa soo cidnayna ma jiraan laakiin waa barnaamij macnaha xoogaa lacagtiisa iyo maaragtay qaabkiisa sidii macnaha xoogaa hadba yani lacag kale ku qaadanayaan marka dadkaas waxa weeye waxaan xasuustaa dadkaas markay shan sano ama afar sano markay joogaanba oo isdhahaan had waxa ma jiraane waxa weeye meeshaa mustaqbal ma laheed dalkiina dib ugu laabta waxaa la soo dhejin jiray waraaqo la leeyahay waa dhoofaysa waxaa lagu sii hayna saddex sano kale saddexda sano markay dhamaato haddana barnaamijka la soo dhejinay oo laleeyahay canada ayaa ma dadka hoose garanaysa marka dhibaatooyin badan dhibaatooyin xagga safarka ayaa dadka haysta oo xiriyaha qaxootiga waxa weeye kam waxa weeye xabsi maaragtay isan banaanka uga bixi karin haddana balwal sii kala xirxirayba dhexdoodii ayaga laftirkooda la isku goosha way axmedow dhalintu waxbay barteen dalkanagood aragtay kheyraad baa yaalla ilaahay kuma sugo dhalinyaradii boqolkiiba maaragtay waa 75 dhalin soomaaliyeed boqolkiiba 30 waxaad moodaa markaa inay tahriib iyo dhibaato noocaasa galeen shaqayarada ka waran bal in tahriibadu dhibka uu leeyahasana walaa horta taas tahriif dhibaatadu leeyahay kama shakayn hadda qofku waxa qofkas aad uga dhegsan waaye laakiin markaan usoo laabano xagga shaqada markaa dalkan saa u fiirisid anigu ma aaminsani dalka in shaqalaan ka jirto ma aaminsani waxa weeye sababo cadcad oo lagu aamini karin yaana jira waa laga yaabaa qofka shaqo gooni uu ka shaqayn lahaa meesha uu kaga shaqayn lahaa inuu istagi karin ama maaragtay isaga xaalado kale u gooni ah ay xadidayaan shaqsiyaad noocaas kale adduunka dhan way ka jirtaa laakiin dhalinyarada waxaan dhihi karaa shaqada ayagan doonayn inay ka shaqeeyaan hadda halkan waxaan joognaa magaalada Muqdisho fortune waxaad i marar iga tahay qof kasta oo doonaya inuu shaqeeyo maanta inuu shaqaan ka hadlayna anaga general ma ka hadlayna Muqdisho shaqaan ka hadlayna ama dhulka xaq ama hotel ka shaqeeya haddaad maanta intaad baxdid aad ku talagashid inaad adduunta waxmaal aad shaqaysid shaqayn karta waa shaqadi waad helaysa oo briskaga soo dhacsan karta garanaysa haddii waxa weye wax kasta si simple u yihin baa kuu sheegaya waxaad awoodaa dowladeyda magaalada Muqdisho inaad inta iska dhex gashid aad hameenka intaad raacdid adoo laba malay ah wato aad soo noqotid malaygii laga yaabay in lagaa siisto shanaado oo hal hameen maalin kasta inaad shaqaysid $100 bishii aad shaqaysid $1500 adduunka ma jirto
nairobi dhalinyarada joogta waxay ku shaqeeya 15,000 kurtigoodooda garanayaan inay muuqaalka ay akhrinayaan 15,000 20,000 shabaab qolo doorar ka qolo doorar waa iskaabulo qolka ay degan yihiin waxa ka dhiibaan $40 ayadoo 5 qof ay ku degan yihiin qol gabiisa dhan baa la way ku xisaabtamayaan lacagti ma garanaysaa marka dad baa kireeda ka qaata lacagta ay ku bixi lacagta helaan waxay helaan jeebka soo gala dad bay siiyaan oo dib u siiyaan oo maartay wadamada dadka hase macnaheedu ay dib u siiyaan marka hadii shaqo la doonayo wadanka shaqaanka ma jirto way ha qof banaanka hadda dhalinyaradii aan xagga isla wada joogi jirnay qof soo laabtay oo dib macnaha maanta u go'anayo inuu dib u laabtay haba yaraatay ma jiro way qofka soo kuraysta wadankaas way su'aashaydu taas aad ka tiri marka axmedu saan ognahay tababaraya tahay la tali horta muqdisho markaa soomaaliya dhahno ku soo noqoto dalkeena hooyo tababaraad bixisaa ma jiraan iyo taliyaba kulli la taliya haddaad tahay talooyin waad bixinaysaa nooga warantaa horta maasha allah su'aal aad u wanaagsan weeye waxaan ku hormaraya midda la talinta inkastoo si yaro taag daran ay uga jiraan wadankeena ma lahan shirkado ka shaqeeya consultationka hay-adka ka shaqeeya consultation ka shaqeeyana maadaama ay sistamyo ay ku shaqeeyaan aniga macnaha dantayda iyo soomaalinimadayda aan anfacayn waxa weeye maan helin system aan ka tirsanahay on consultation toos ah laakiin waxaan bixiyaa individual consultation oo ah qofki dhalinyarada ah ama dhalinyarada igu xiran tababarada aan siinayo inaan siiyo la talin shaqsiyadeed inaan siiyo ma garanaysaa dhalinyarada wixii kusoo adkaado kale wixii su-aalaha soo weydiiyaan oo kale inaan kusay inaan mararka qaarkood u qorto zoom debate oo kale inaan u sameeyo oo doodo xagga onlineka u sameeyo conference inaan sameeyo halkan keliya muqdisho ma ahan inaan toos uga qabtay gobollada ayaan dhalinyarada kala xiriiraa oo hameenka kale waqtigeedan fursadwaxaan kula xiriiraa gruubyado kale ayaan toos ugula xiriiraa waxaa laga yaabaa hadda taleefonkaga hadaa fiirso inay ma ku jiraan ilaa 10 group inay ku jiraan oo dhalinyarada ah oo intaasna aan dhalinyarada un barnaamijyo iyo tababaro iyo aan isku weydaarsano sidoo kale dhalinyarada waxaan u sahlaa in wixii maaragtay doonaya in lagala taliyo talin aad u sareeya inaan shirkadaha aqusayso ee caalamka oo kale inaan ku xiro ama dadka aa maaratay aan shaqsiyaadkaas garanayn oo kale inaan midda ah tababarida waxaa jirta jaamacadaha iyo iskuulada aniga meel qaasoon tababar ku bixi ma jirto oo aniga ii furan laakiin jaamacadaha iyo iskuulada qaarkood ayaan waxaan u bixiyaa qaybo volunteerism oo si volunteer ah iyo jaamacado marmar aan ku qabto tababaro kookooban oo dhalinyarda ka faa'iidaystaan halkaas weeye meesha dhalinyarada aan talatalinta u sameynaywaayahay horta la talin markii la yidhi ama tababare wuu iska dhib badan yahay shaqadu shaqo dhib badan waaye dad shaqay u tahay sidoo kale dad waxaa dhiirigeliyaanaya jiro dadka oo bar youtube ha ahaato ama facebook ha ahaato adugu bal ka waran xagga dhiirigelinta sa isku tihiin la talintii iyo tababarii marka laga soo tago walla horta dhiirigelinta ah inta meel lasoo istaago in dadka la dhiirigeliyo oo waa laga yaaba munaasabadaha ka qayb galay ama si kale inaan ila kulanto mara oo hadda sida halkan hadda ka hadlayba dhalinyarada waxa ku dhiirigelinaya inay ay u shaqeystaan saas kale waa laga yaabaha sidoo kale waa laga yaaba markaan dhalinyarada la talinahayo qofki waxa inay ku dhiirigelisid wey wixii wanaagsan uu qabaa ama wuxuu u jecel yahay qofku in lagu dhiirigeliyo waay bcaus de shidaalka ugu wanaagsan oo bil-aadamku helaanba waa dhiirigelinta mogta laakiin ma doorbido inaan anigu shaqsi aan noqdo macnaha dhiirigelinta macnaha ay u tahay barnaamij uu asagu macnaha geliyo oo maaratay wado waayahay dhalinyaradu saan ognahay markay meelaha fagaaraha fadhiyan keep going bay isdhahaa waa eray baad aragtay dadku aada u isticmaalaan ninba hadda ka hor kol social media baa u tahay keep going la akhro in la akhro soco marka dhalinyaradu ma aragtay waa falcelin badanay ka sameeyaan eraygaas marka inta badan waayahay gabagabadii barnaamijka ayaa isla soo gaarnay daawadayaasha waxaan ka daawashaa wala tv bal axmedow wadani aad naynaastaad u tahay bal magacan wadani sidoo kugu baxay magaca wadani wuxuu igu baxay horta maadaamaan anigu horta dadka hadda waxay u yaqaanaan wadani markaa tiraahdid macnaha naynaasta marka lagu horta magaca qofka dadka kalaa isticmaala ee isagu ma isticmaalo marka dadku ayaga ay isticmaalo oo dhahaa macnaha axmed wadani laakiin anigu axmed wadani macnaha ma isticmaalo magacii moogta marka
dadka maadaama aniga arrimaha soomaalinimada iyo arrintii dhalinyarada la tarantii iyo trengaroontoodii iyo barnaamij ku jiray yay wadani sidaas sii dhaheen marka axmed wadanidan waxay soo bilaabatay muddo adigu aan isdhihi karo 2019 meelahaas ayay soo bilaabatay siday usocotay iyadoo dadku dhahaan lakin anigu aanan isku aaminsanayn xataa marka qaarkood haddii laygu yeero sa kala jeclayn waana aaminsanayn macnaha axmed wadani inaan laygu yeero naynas ahaan ay tahay naynase kale waan lahaa marka 2017 anigu barnaamij wiiga dhaqanka ee soomaalida dalka nairobi ka shaqeynay si falantay ayaa masraxa anoo taagan ayay markaa la ii yeerayay yay dhalinyaro badan dad badan oo fadhiya waxay dhahan oo axmed wadani oo way saxdeen mogta markaan soo degay marka nin saaxiibka ayaa laba dhalinyara bay ahaayeen yaa waxay dhaheen niw axmed wadani niw axmed wadanigan niw magacaas ma si fiican ma u hirgelisa wallahi magacaas waa meel kastoomunaasabada maa ii hirgalay baan ku yidhi mogta iskasa tegay haminkii anoo marka ku jira facebooka yaa waxaan arkay magac aad isoo jiitay oo yar saaxiibka oo xagga reer kenya isla ahayn halkan joogay oo ay u qoran tahay wadani dhab ah ay u qoran tahay may wadani dhab ah u qoran mogtahay magaca wuxuu ila noqda magac xoogaa unika ila noqda wadani dhab ani maqaadana wadani daacada baan qaatay marka wadani daacada marka saas social media kusoo gata marka sidiia hadda marka ilaa hadda dadka ii yaqaanaan qof kastoo igu soo biirana dabcan wuu ii bartay naynaasteena sidii ii doontay marka sidaas ay ku baxday oo meel xooga masrax ay ka baxday wayahay gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay axmed ow dhalinyarada soomaaliyeed ee ku daawanaysa barnaamijka muuqaalkana ku xiran dad badana shabeel ku xirsan ogna bal dhalinyaradaas maxaad kula talin lahay kudabeynta dhalinyarada waxaan kula talinaya anoo sii badinayn qofku waxa uu yahay wuxuu meel kastuu joogo wuxuu ku yahay yuu meel kasta ku yahay waxaan ula jeedaa qofka maandagarow jooga qofka qardhag jooga qofka zeelac jooga qofka cawdaq jooga qofka jooga maxay ahayd wajeer jooga qofka xamar jooga qofka wajeer jooga markuu muqdisho jooga wax uu noqonhayo uusan wajeer ku noqonay ma jirta marka waxaad doonaysa inaad samaysid oo isbeddel aad samaysid waqtigaas aad doon ay kugu soo dhacday inaad samaysid samee meeshaas aad joogtid ood kugula soo dhacdan ka samee waxba basboon iyo dibdhib ha samayn dhalinyarada waxaan arkaa afkaaro badan fikiro badan wanaagsan baa ku jira dib ay isku dhigtaan taas oo wax kasta wanaag ah ama activity samayn lahayen oo bulshadeeda ka bedeli lahayen hoos u dhigta taas bedelkeeda dadka xumaanta sameeya adaadee shaydaan ibraahim daa ka riixayso maaha dad nasta waxaa dhacday marka dadka farakutriska ah xuni inay on the top imaadaan soo muuqdaan dadkii maaragtay wanaagsanan siinkagarayaano ay maaratay quusaan maaratay a quusaan marka sidaas taas uga hortagno waddankeena dalkeena iyo diinteena oo badbaadsano dabcan dee dayacaad badan iyo foolxumo badan ay jirta marka in qof kasta meeshu joogo oo dhalinyarada weliba dhalinyarana haday ay istaagaan barnaamijkan muuqaalka bulshada oo maanta fulinta ku gudbinayaan ayadana inay dee bulshada ku xirnaato oo dhalinyaradu ku xirnaadaan oo ka kala faidaystaano markaan iyo mar kaloo badanba ay waxyaala badan faaiido muuqaalkii bulshada maado bulshadii waddan iyo waxaasa wixii dhan nolosha iyo bulshadii wixii dhan dee wuxuu isku xeelay inay yihiin marka halkaas dee inay insha allahu tacaala ay marar badan oo kale insha allah iska heri doontaan oo sidaan oo kale ay dhalinyaro kaga faaiisan aad aad umahadsan tahay axmed waan kaaga mahadcelinaya ajiibitaanka aad soo ajiibtay ee weliba waxaan filaya dhalinyaro badan halkan ku xiran ee dheeligelintaada iyo weliba ayna casharada bixinaysa oo daqaado doonaan dawdayaal waa nagay intaa barnaamijkii muuqaalka nolosha anigoo fursuud maxamuud ayaa ina soo codsiinayay dhanka kaamaradu waa maxamed cabdi tan iyo toddobaadkan toddobaadka xiga sidaasi nabadgelyo